subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga saaxiibtay aad baan u jeclaa mid kale mararka qaarkiis waxay dhii jirtay shalaymadana keen filinsa u daabaneena waqtigiiga dhameyn jirtay anigana waqtigiigan ku xisaabtamaya qaladna hay fahmina gabadhan aad u jeclaa gabadha Xafsa la yiraahdaa anigana Abdiraxmaan marka inta badan way ila doodaa waxay tiraahdaa war waqti ima siisi maan dhacyo maxaad ka qaldanyo nin weyn baa tahay sidaan kumaan malaynay. Haddaba gabadhan la yiraahdo Xafsa oo saaxiibtay ah inta badan may jeclaan kaligeed inay noolaato marka waxay tiray inaa isla noolaanaa rabaa guriga u jireeyey macnaha intaana u jireeninbo guriraadiisaan galnay sidoo kale guryaha meeshan waa qaali halkii qolaa $100 lagaa kireynaa marka inta badanna lacag waa haysanaa oo aan ku kiraysana laakiin hal qol ma rabin. Ugu dambeyn waxaa helna gurigan aad u shidan yahay quruxdiisa banaankaaba laga arkaaba kadib waxaan go'aansanay inaan usoo guurno ilaa amarkiis gurigan qadiimi waaye 200 sano ka horaa la dhisay derbiyada aaday u dhaadheeriyeen daaqada yaryar uu leeyahay. Ugu dambeyn gurigan waan kiraysanay lacagtina waan ka bixinay saaxiibteena way jeclaataba. Ilaa amarkiis gurigan aada u jeclaanay subaxaas ilkaa cadaysanaa markii dambe waxaa isira qurac raadso waxaaba arkaba gabadhi saaxiibtay oo kuraas cusub soo iibisay inkastuu gurigan weyn yahay uu alaabta deeqeen laakiin aadan ugu farxay waay saaxiibtay qof waxaa waaye oo karti badan kartideedana maanta qof aan ku qiyaasi karo malahan. Ilaa amarkiis ayadan raadi ayadana maana arkin. Haddaba markaan soo noqday waxaa arkay muraayada wax lagu qoray daawada lagu cadaysteen ahayd why did you abandon me oo laga wado maxaa ii hantisay aniga sidoo kale waa yaabay talo qofka waxaan ii qoray saaxiibtay markii imaaday waxay dhanaa tusay markaasi i tiri warniyo waa riyoonaysaa adiga le guriga joogtay qof kale ma imaado maan dhacyo xunka. Anigana markii dambe derbiga waxaan ka maqlay gabar qaylinaysa burusaan soo qaatay waa dudumay derbiga derbi xataa ma ahayn alwaax u ahaa kadib sanduuq yaroo dahabaan ku arkay sanduuqiyaan soo bixi gudahiyaan fiiriyey sawiraan ka dhex arkay sawirkan marka dad lamaani ahaayeen oo isguursado isku faraxsan. Haddaba ilaa amarkiis waraaqada la socotay waraaqadii damcayna aqriyo oo gacaliye siday tahay 12 October 1812 ku qorneed islamarkaa waraaqada sida tani u bilaabatay waqti badani ahayd intaa nolosha isla qaybsanay habeenkaasna habeena ilaabi kara ma aha sidoo kale ma ka heshaa diyada meesha ku dhigay midda kale habeenkaas waxaaba habeen ay ku qaalisan haddana waxaa waaye nolosheeda markii ugu dambeysa aan neefsanaayo qeeraana ku rajeynaya noloshaada farxad ku dhamayso waa aniga Mary. Waraaqadii gabadhi saaxiibtay aan tusay isla markii gurigaas waan ka soo guurnay waayo rooxaama iyo balaayaa ku nool asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina Holax Somali TV. Wiilkayga yar aad buu u xanuunsan yahay anigoo hooyadiisaana dhaqaaleeyo ka fikiro dhowr iyo toban bari qolkaasuu ku xiran yahay lama ogola inuu banaanka u soo baxo cuntaduu jecla u keen albaabkan ku qarqaracay. Oo wiilkaygiiyaan jeclaa hooyada waa albaabkayga fur waxaa isira wuu hurdaa albaabka tartiib u soo furay ninkan ilaan wuuba soo jeedaba naxdin isla markaa cuntadiia u soo qaaday silsiladaa ku xirnaa ee kateenado bis markaa u soo dhawaaday wuxuu yiri maxaa waa iga soo daahisay dhulkana waxaa u yaalay joodari raho cun maan dhacyo xunka hooyo waa ku jeclaa wuxuu damcayna ugu soo boodbood war fariisa meelaa igu soo boodina. Hadda wiilkayga yar xanuunku qabo waa xanuun oo dhimasho kale ah sida eyga camal u dhaqmaaya isla markaa wuxuu yiri waan ku dilayaa katiinada qoorta uga xirneed waa hooyo ima noolaanaysa cuntada oo keenu arkay sida ey camal u cunay aniga shakiyaa way dilaba. Ilaa amarkiis cuntadii markuu dhammaystay saxamadayaan soo qaaday anigoo sii socda waxaa maqla asagoo dhaa hooyo hadda waa caafimaad banaanka muu soo bixi karaa anigana waxaa isiri wiilkaada uu iska riyoonaa qofka saan u dhaqmay ma fiicnaada tan suurtagal ma aha. Anigana isla markii albaabkan ku xiray oo hinaa bilaabay
رونا هانتي لما أها ويل كيجير إنو عافي ماذي دونا وانا قصحان بدن ودعضي دعا ذا وحجينا أصحابي لايك السارة هلع صومالي تي في نا سسكرايب ديمات سنت مجعيقو حالير هذا عبد الفتاح وحا أهي بوليس سيدو كل شقدي دوان جعلهي هبين كان مركز عبد وحي إهيد طبان ساعو هبين نمو وانت بضان أنك هبين كان شقيا قاريا ما يشكو أركي أو دارن أو معنى الباب كفرين مركو حاي سيري بالقاريقا وانا صوب أرتا وحكو جرو كدب وصوب حا أنكو أرققح إيقو جرو رقلاذ بوليس كميا إيقسو قاري قاريا انت يالي سلمركا توشان سوقاتي قاريقي أبلاو إنا مبارا مركا أنيغان قاريقا وحانكو أركي فراه ويلي إنو كجرو سيدو كلا ألاب مهيما ماشي كجرتي لعاج إعنتو مركو حا إسير قاريقا كوالا ميلاني كأجدوين توشكي وحان بلاو إنا كيما كو إيفيو مركا صحيرا هلو ياجو جميشان وحو جواب دان واهيلو واي كدب وحابا أركاو نم مسكرات حيران أو دينا عاكا صوبحا أنيغا نحذن ونان زايدو إشيقيي رياتا هذيغا أنيغان إلا أمركيس مركي دنبو حان بلاو توشكي نان كو سيقابتو نمانكي ويو صوبة تيمبو هالنين أكو أغاية أفرنين نقدين ودامان تود مسك عادي حرناين حبادان ويواتين AK-47 كوان أذي هالسويهين مركا أنيغا إنتا إسبو جيا حان كو دي ورياد حبادها ديغا ديكال وإذن رساسينا بوليسينا إسو موجدين ياه هذا الكيغان مقل وحاذ الكيغان مقل مالي مركا أنيغان وحا إسرا هالقفاتاي نمان كانو يسيب بطن لحي جارينا محاسمين دونتا سلامركي قدالة أسوء النقطي وآذا وعبسنا أنيغان وانسوء أرضي واي نفتي ذا وعبسدي نمان كان وحيب جارين بو تدوقف ياب مروال بهالقفا كسود در سماي وريغسو جارة ماشاو ليقود دي الربا سلامركا بوليسا إماضي الحمد لله هريري نغسو قلين سيدو كالي وحا إسيري وحول بإسكا هقايق دونا نيداد غير وشيك هاوين كا وحي كدن بيه شقدان وإسكا عزيلي وايا حاليستي ذا بدن أنيغان وحنكو لابتين نيويورك سيتي صحابي لايقا سارة هولع صومالي تي فيها داكو God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.